بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ضدك انت ضاوة ياشا شرفت ايه قيمة لم يلقى استجوتان انا قد اعوان انسان وحنك صلاة لنا سانت اسلامك ايكم ديك ايه واحد فريسة حيكي يوسف عبد الله موسى عقاد ان يعني قوة عبد الرحمن على التامع هلا وكل يوم بقل كبا طبعا نتمي دي قران دورو ان ادمان السقيري هو طبعا قادة عشان نغلو ان هكا واحد جلس عسينا برنامج لما بحي في فريد السربابتا waxa jira hesab badan oo macnaheedu aan la fahmaynin oo hadana dadku iska dhageystaan oo jacaylahaan u dhageystaan oo dhuka dhigaan kuwaasan maanta qalalnaa oo dhuka dhigaan hadii ilaahay ka dhigo barnaamijku waxa kala socod doonta toddobaad kasta hadii ilaahay idmo wataxane yaasin balbalaashe channel ayaa kala socon doonta hadii ilaahay ka dhigo ariish niyo haya markaa noqoto furfurinta sarbeebta sababta dii waxa lagu yaqaanay hawlo badan oo dadku birigi hore gibigoodba wax laala wixii la tirin jiray iyo wixii hees ahayd baheel sababay weyn naqaanaa dee qaar bayna alaalada fahansanay wixii ki dilsimiyo la qaaday markaanu waxaan isleeyahay sababay wadanka kuma hadinay deeno ku hore dadka ka soo maahan mooyi oo naana dadka hore war waxay sa biriga heesii hore doonay sababtu kala samaya waxaanu ku sheegay abana ka gadoonay ku rabay misana u garabinki helay waa laga garay angareen testal ma waa shida male shida wala ha bari u cubal maxay maxay ku cid ku cid ku cid haytib shaayil garan waay ki sugay haddana ka gadoonay ku rabay misana u garabinki helay shaayil laga goan laga garay angareen goan laga garay angareen ha tii shaayil kin goan laga garay angareen gidi weynta intii way taas sheegtay bal maxaa ka mid ah ku macnaheena yarta jacaylka ku soo guuray ee kelmadda la ayad ma wuxuu kan manu waadaa baa leey jacayl garan way tii jacayl garan way ki sugayba kum ki sugayso ha misana ka gadooday ku rabi misana hadana ka calooda ki rabi ki rabi sida ku rabi ku rabi ku rabi ku calooda lama xasiya meesha waxba isla taafay haas la taafay ma kaayay tan heesta way soo heesta way soo war heesta way soo hore okay ee waa wanaa dalan ka sameeyay ay maxaati bu ku cidii jacayl garan waayay ki sugay eeg anigu ku garanayaa tii ha ki sugay bu garan waayay ha haddana ka gadooday ki rabi misana ka gadooday ku rabi ku rabi ha ee haddana misana u garan ki helay ki helay ha ee gaan laga gaaray aan garan aan laga gaaray aan garan jacayl soo gaaray aan garan ma wax weyn ma wa jacayl laga gaaray ki gibi intaas si xambaarsan tahay baan ku leeyahay tii xambaarsan intaas si xambaarsan tahay wad ku waranaysaa waxa ii sheegtaa dhulay aashiqan guri taagtay u deego haye haddana ka gadooday aashiqan guri taagtay u deego tala gubashiisa caasi caasi ha markuu ka gabadhay xilkiis he go'aan laga gaaray aan garan taasan ku garanay atbaan tii hore ma iyo tii hore tii hore ku gartay tan ku gartay haye tan waxay waa gabadh dulmanu wani li xiri ibaa go iska caadi waxa hunda iska taagis iska taagi ana maana saxda shigni iska taagi ana saxda shigni jacayl baadri jacayl garan way xatri aashiqan guri taagtay u deego ha marku ka gabadhay xilkiisi haye gooshi sida markii gooshi la tagay aa waxa qaal fahmi ayaa riyaa baa aqcod baa aqcod oo nooca waa dad weyn oo idina way dad weyn oo idina way weydii dadka nu deenina ay wax u leenahay qofkii heesta jawaabta saxda sida si ka duwan si kala u garanayo ku soo qorbarta way halkaad ka soo hadlay si wali magacaaga soo raac waka ya waka hasta sarka sun ku dhaafay halka sun ku dhaafay kiis aad ah oo suugan bayna adeer ka taliyay ay weyn dilay ya ilaabi inta suu dhaafay tan maxay wal dadkeen yurtu ama hees bay noqon day waxa aad ka weydiin la hadeen suu dhaafay jir dadka ma weydiisay waxa maxay naga walay wadan wallahi isma lahayn hadaf tuma qalaad mar dhinaca soo samayn ay imka ya ma hawl iska wadaane ya wa iska wadaane dadka suu dhaafay se hadaan miyuu chaasay wuxuu isay suu dhaafay mari gibo wax ugu ma ku dhaahan heesta daa kowdi and no kale
dhawayto dadiga heesi qaatiyan bi ka taagan yiin oo bedelka iyo hawlaha iyo istoomarinta irkaas aad maraysaa ay qofru heestu ka helay bedel ah imi waa yidu gudmi ma xagee maraysaa ay kula mar dad kale dad weyn hunade la waxa si kaaga bartay oo hawlaha qofru wixii laga bartay anuu wada laga baray dadkan waxa salaaya yar waad ugu ma dheereed oo qaraanku waxa ku qaraanay qaraanku ku adan midii may allah ku adan baan dad bedel ku adan ma macaan ay halka maray imi ka anigu aan allah ka dhiga istaansa ko ma taawato ugu dambeysay sabay ugu dambeysay anigu adan baan halka aad ugu talaabtaa oo socotaa ay maxaa wanaasa waxa wanaasa hawar mid qabto bereysan imam beshayo masayrsan markasta durayso caraysan intii nabigayga miisan chaachaban qayisho murqaysan bilkana majin qaada siisan matii xunay qadiraysan allow hayd baadigin mid qiibsan hoy hoy miskiinsan marwaasan midaan hooyadeed ka quusan qaraabada haysunaysan ayaanu qabaa jacaylsan waa u garata wariyaha waa dhigtay taasi maatri tahay laakiin si ilaahay kuma bado haddana wax laga ducaystaa wax laga ducaystaa tani ma maalin muhiim qayo soo qan qorna iyo shaqaar ta shaqo aniga waxan ka sameeyay baaraha taqsooy war war iska bidda taay iyo bidda baa warno de laadki wiil bidda shaqo waxa aad ma xamaad marka aad dibaatana wuxuu igu yiri gabadheedu qadada suuqay ka doontaa bii ama quraan nigu quraanka soo yibsa ha walaa si fahmi waayo in fahmiisa mar dadka ku dhufan fahmiisa fahmi waayo ma han iyo waxa tan qoray wuxuu yiri arriyaha uu islaanta demokraasi ee yiri jibsa bii ah halka aad ka ducaysanay bii ha dadna waxan ka ducaystay waxa qadirisa ya marka sadex guru ku garacay dadna dad qadirto yana qadirto deer isla qadirto inta ka dalay sambasi soo qadirisa waxa hadri qaraam kan isku aan ha hay aru waxa qaraam ha waayo nina qaraam waxa ku salaaday dhintay ku salaaday waxa dareen baday ku yaa baray dadka ma tahay inaad wuxuu dib dilay wallahi laakiin qof dhintay inaad wuxuu iska dib wallahi qof dhintay bisay ka tagay kama tagay hadaan doonin laga dib dilay wallahi waxaan ku yiri ha tii uda masay waxa anigu ila qaraam ka gana anigu soo soo marsada ha hadii aanad ku shubashada isoo shaqaynayn cunadiyo sharaabkana huteri ku sheegay walaal sheekani icdiyo shushuqaynta igada habla shaxariinta hoyanka shaxaadi tadaltantaranantitintantaranantarantahadiyaanad shaahiyo sigarkay shiidayno qaadi kana shangeedna kabad iigu sheegay tadaltantaranantitintantaranantarant walaal sheekani icdiyo shuqshuqaynta igada habla shaxariinta anka shaxaadi tadaltantaranantitintanta timuusi waxaad igi geegay haalay war haalay war isku tumaa qaybe adiga waxa isku waxa la wada qaatay qofka waxa la reebay war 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 isku leey taana furfurid u baahan yahay dad tiidan meed gaaray barki hore sabab soo gooyay qaraam yeen ka sabbtay ka sameeyay ilmu marka ka badan waxa ay qoray ku dhayd weera moodi meera ku yidhi waxaan ku sheegay dad weera laga yimid ka waxa tii adaan ka warkana qaadkay ku sheegay wax doonaysan in lagu yiraahdo een heble ninkii u fadhiyay doorka isku xantaan yaa yaa heble ninkii yaani heble ninkii u fadhiyay hortume oo inaad ka dhayshaa ma doonaysan ku shaqaysaa macnuhu waa saade haa saasum noqonay yaa maxaa maxaa haa saasum buudayti dimo taayna arta sabab qolba maxay waxaan meel dadka dhacsan hortu sheegay hortu wuxuu la way heesta wuu isla garanayaa saasum noqonay saade saasum ka sameeyeen aad u buu waxaan ku hor walaa yaani waxa uu ku dhigay yaani mujeedada mujeedada loo sameeyay marka ugu horeysa aad in dadweynaha uu u bixinno waxay ahayd uun riwaadun baa haystaan riwaadii heestay ku jirti ka bacdi markii aanu sameynaynay waxay ahayd uun nin loo yimaayo uu oranayo ninkii oranayo igu oranayo jacaylkayga aniga maalintii kasta waxay soo dirtaa $800 bisha walba ay soo dirtaa dadna tiidman isku leysi daqaadka uu iga qaadayo oo ugu xul biga siinayo intana tiidan ka cadhoonaya la tiidan dadka ka shaqeynaysa nidaalada nidaalada loo aan garacayo la soo dirtay leeb iyo soo dirtaa oo noo sheeqaadku meel cuntada noo sheeq waa waa kulada yaa waa kulada waxa sameynaysa waxa leedahay heesii hore ma aha heesii jirad kulad heesan ma heesii jirad ma aha leedahay iyo warun heeskan waxa uu ka tagayna heeskan ku soo qabanay maxay wanaagsan wad dalila baa tadu ka socon ku fara haddii